golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay ayaa sheegay in kulankoodii bari ay kaga doodi doonaan arinta qalbi dhagax. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta dhagax dhigay wadada weyn ee General Daawud. Maamacan Abcawil oo ah maamo dhawaan ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho oo ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacbigeeda inay la soo gaaraan gargaar bini'aadannimo. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeeshay maamulka iyo shaqaalaha Togdheer. Waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan gobolka Soolo sheegay inay taageero buuxda u hayaan xisbiga mucaaradka ee wadani. Dugsiga Caawiya oo ah dugsiyada ku yaala gobolka Togdheer oo soo dhaweeya ardaydiisii cusub ee sanad dugsiyeedkan. Qodobadaas iyo qodobo kale tadaawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena Royal TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho iyo wararkeena caalamka. Warkaasoo dhan waxayna la socodsiinaya wariyaheena Maxamed Yuusuf Kulane, balse marka hore qadar adeega bulshada.